kusoo dhawaada warka galabnimo caalam sida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saar gombeelka furo dawarkii ugu dambeeyey waa galabnimo sabi ah qodobba xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya iyo siyaasiyiin badan oo miiska saaran si kastaba haatee madaxweyne farmaajo ayaa xero kusoo laabtay magaalada muqdisho islamarkaasina fila soomaaliya ayaa laga dareemayaa saacadihii ugu dambeeyey mashquul aada u fara badan islamarkaasina waxa uu doonayaa ra-iisul wasaare howlaha maskaxda ka wareeriya wax kala qabta si kastaba ha ahaatee qaarkood waa ay ka tageen qaar ayaa yidhi waxaad doonta ayaan kuu samaynaynaa inta xilka ka dhiman mar le ra-iisul wasaare naga dhiga haddaba yaa u cad madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona ra-iisul wasaarihii xilkii laga tuuray ee xasan cali kheyre islamarkaasina muddo 3 sano iyo bar ay wada shaqeyn jireen madaxtooyada soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayaa mashquul badan oo ku aadan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub madaxweyne farmaajo ayaana la tashiyadii ugu dambeeyey la yeeshay la taliyaashiisa gaarka ah ee filla soomaaliya ku sugan sida aan wararka ku helayno madaxweyne farmaajo ayaa kala saaray siyaasiyiin badan oo hami ugu jiray xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxaana siyaasiyiintaasi qaarkood loo muujiyey rajo xumo iyadoona loo sameeyey ballanqaadyo kale xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya cusub ayaa loo badinayaa in loo magacaabo siyaasi kasoo jeedo beelweynta abgaal waxaana warar ku sheegayaan in xubnaha hadda miiska saaran uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali maxamed geedi oo saaxiib dhow leh madaxweyne farmaajo islamarkaasina waxaa la leeyahay cali maxamed geedi waa ninka keliyaha ee madaxweyne farmaajo u fulin kara howlihiisa ka dhiman hase ahaatee qaar badan ayaa shuruudihii madaxweyne farmaajo soo hordhiga diiday islamarkaasina iskaga hayaamay hase ahaatee cali geedi ayaa yidhi xabadka u garaacay aniga ayaa kasoo bixi karo waxyaabaha aad damacsan tahay madaxweyne farmaajo ayaana la sheegayaa in shuruudo adag oo ku xira shaqsiga oo u magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxaana jira siyaasiyiin badan oo damac ugu jiray xilka ra-iisul wasaaraha balse iska diiday shuruudaha lagu xiray taas oo shuruudaha ay aada u cakiran yihiin farmaajo ayaana doonaya hadda in uu si deg deg ah u magacaabo ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo soo dhisa xukuumad ka shaqaysa doorasho dadban ee lagu heshiiyey in la qabto walow weli jiro shaki ku gadaaman muddo kororsi farmaajo ayaa doonaya hadda in uu si deg deg ah usoo magacaabo ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumadda ka shaqaysa doorashada tii lagu heshiiyey oo u badan mid dadban ee lagu heshiiyey in la qabto walow weli jiro shaki ku aadan in muddo kororsi dadban madaxweynaha uu doonayo islamarkaasina arrintani aan marnaba laga yeeli doonin si kastaba ha ahaatee wixii warara kusoo kordho dib ka daawacalin sida media haddii la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya dhinaca kale siyaasi shaaciyey qodobo ku jira heshiiska dhuusamo reeb oo u baahan dib u habeen in lagu sameeyo hogaamiyaha xisbiga sahan cabdikariin xuseen guuleed ayaa soo dhaweeyey heshiiskii magaalada dhuusamo reeb ku saxiixay madaxweynaha soomaaliya iyo qaar ka mid ahi madaxda dowlad goboleed oo isku raacay nooca doorasho ee la qaban doono cabdikariin guuleed ayaa sheegay in heshiiska dhuusamo reeb lagu saxiixay ay ku jiraan qodobo badan oo u baahan dib u habeen iyo tafaasiil dheeri ah waxa uuna qodobadaasi ka xusay midda maamulka doorashooyinka iyo qaabxulista ergooyinka haddaba qoraalkiisi waxaa ka mid ahaa waxaan soo dhowaynayaa qodobada heshiiska dhuusamo reeb 3 oo dalka ku jihaynaya doorasho la jaan qaadi karta waqtiga dhiman iyo duruufaha jiro heshiiska waxaa ka muuqda inuu bilow fiican u yahay qabsoomidda doorashada wadar ogol ah wuxuuna daboolayaa walaacii ummadda soomaaliyeed ka qabtay hubanti la-aantii xilliga kala guurka ah ee dalka waxaa indhaha laga qabsan karin culayska ay leedahay maqnaashaha dowladda jubbaland iyo puntland oo muhiim u ah wadajirka dalka iyo geeddi socodka doorashooyinka qaranka waxaana ku baaqayaa in la raadiyo oo lagu qanciyo hannaan suurageli kara dib u eegis lagu sameeyo qodobada heshiiska si uu u noqdo mid loo dhan yahay oo taabo gala ayuu yidhi heshiiskani waxaa ku jira qodobo badan oo u baahan dib u habeyn iyo tafaasiil dheeri ahi sida maamulka doorashooyinka iyo qaab xulista ergooyinka waxaa kaloo ka maqan kaalintii xisbiyada siyaasadda oo ah iyagu kuwii ku tartami lahaa doorashada loo adeeganayo heshiiskani haddaba maadaama ay muuqato in aan laga maarmi doonin habraac faahfaahsan loo sameeyo heshiiska oo qodobada qaar la turxaan bixiyo waxaana soo jeedinayaa in talada lagu biiriyo xisbiyada siyaasadda inta aan baarlamaanka loo gudbin waxaan mar kale xoojinayaa muhiimadda ay leedahay in si dhaqsi ahi heshiiskaasi uu helo midnimo siyaasadeed lana siiyo mudnaan gaar ahi dadka aan looga maarmin hirgelinta doorasho la isla ogol yahay loona dhan yahay si uusan waqti kale uga khasaarin dalka iyo in laga fogaado in dano kale oo gaar ahi loo adeego heshiiskani gebagabadii waxa u mahad celinayaa ayuu yidhi maamulka iyo shacabka reer galmudug oo iyagu martigeliyey qeyb weynna ku lahaa qabsoomidda shirka dhuusamo reeb 3 ee is-xigxigay
xisbiga wadajir oo caddeeya mowqifka oo kaga aadan heshiiskii dhuuse mareeb. Sidoo kale Taabid Cabdi ayaa caddeeya isagana mowqifkiisa kaga aadan heshiisyadii halkaas lagu gaaray. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxaya ama isoo taraya caqabadaha laga muujinayo heshiiskii dhuuse mareeb, isla markaasna wararka qaar ayaa waxay sheegayaan awoodda qaarkood in gacanta loo geliyo guddiga madaxa bannaan ee qaranka doorashooyinka xalimyaray ee madaxweyne farmaajo gacanta ku haya. Sidoo kale madaxweyne farmaajo naftigiisa ayaa lagu eedeeyey in doorashada qaarkood uu ku shuban doono. Xisbiga wadajir oo hogaamiya siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame ayaa warsax xaafadeed uu soo saaray wuxuu kaga hadlay shirkii lagu soo gabagabeeyey gudaha dhuuse mareeb iyo heshiis lagu gaaray. Qoraalka xisbiga ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiska uu qabyo yahay, isla markaasina ay ka maqan yihiin laba dowlad goboleed iyo saamilayda siyaasadda dalka, balse xisbiga wadajir ayaa xusay in heshiiskaasi uu arko mid gogol xaar u ah doorashada dalka. Sidoo kale xisbiga ayaa tilmaamay in heshiiska uu dhigayo doorasho aan toos ahayn, taas oo uu sheegay in lala soo daahay, isla markaasina dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ay ku fashilantay qabashada doorashada qof iyo cod, isla markaasina aan la ogeyn iminka tan inay ku qabsoomi doonto xilligeedii. Warka ka soo baxay xisbiga wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in si loo fuliyo heshiiskaasi loo baahan yahay in wadahadal lala furo Jubbaland iyo Puntland saamilayda siyaasadda si loogu qanciyo waxyaabihii lagu soo heshiiyey, isla markaasina doorasho raalli layska wada yahay la qabto. Waxaa kale uu xisbigu ka digay muddo kororsi iyo inay dib ugu dhacdo doorashada xilligii loogu talagalay, hase ahaatee haddii ay dib u dhacdo halkaasi qalalaasaha uu sii badan doonaa. Ugu dambeyntii, xisbiga wadajir ayaa u mahad celiyey shacabka iyo madaxda galmudug oo marti geliyay wejiga saddexaad ee shirka wada tashiga dhuuse mareeb saddex, isla markaasina halkaasi lagu bogaadiyey shacabka iyo madaxda dhuuse mareeb. Dhinaca kale, Taabid Cabdi Maxamed oo fariin ku aadan shirkii dhuuse mareeb u diray baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo war qoraal ahi soo saaray ayaa ka hadlay heshiiskii lagu gaaray magaalada dhuuse mareeb ee caasimadda galmudug. Taabid Cabdi oo haatan ah hogaamiyaha xisbiga awoodda shacabka ayaa sheegay inuu marka hore soo dhaweynayo qodobadii ka soo baxay shirka dhuuse mareeb saddex ee ay yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle Galmudug oo marti loo ahay iyo duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu fariin u diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isaga oo ka dalbaday in heshiiskaasi ay si wadajir ah u turxaan bixiyaan. Ugu dambeyntii, wuxuu soo jeediyey afar qodob oo dhammaystir u baahan si loo dhaqangeliyo heshiiskii lagu gaaray magaalada dhuuse mareeb. Qoraalkii siyaasiga ayaa waxaa ka mid ahaa qodobada shirkii dhuuse mareeb saddex waxay u muuqdaan inay meesha ka saareen hubanti la'aantii doorashada, wacyiga in wax lagu qaatay, iyo ugu dambeyntii in tanaasul la muujiyey waana bogaadinaya, ayuu yidhi. Sidoo kale waa tallaabo dhiirigelin mudan in meel dhexe la isugu yimaado shacabka Soomaaliyeed tiro ka badan kuwii hore fursad u helaan ka qayb qaadashada doorashooyinka 2020-2021 iyada oo loo marayo nidaamka xisbiyo badan, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, waxaan ku baaqaynaa arrimaha soo socda in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro si heshiiskaasi loo hirgeliyo, ayuu yidhi. Kow, tirada aqalka sare ee 2020-2021 in lagu caddeeyo nuqulka heshiiska inuu noqon doono 67 senator inta aan la horgeynin golaha shacabka, maadaama matalaada 13 senator ay Banaadir si sharci ahay u yeelatay. Laba, in Puntland iyo Jubbaland labaduba fursad loo siiyo wixii talo ahi oo ay ku biirin lahaayeen heshiiska doorasho ee dhuuse mareeb saddex. Qodobka saddexaad, maamulka doorashada 2020-2021 haddii ay maamulayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waa arrin wanaagsan, balse u baahan talo loo dhan yahay si aan loo siyaasadeynin go'aanada iyo qorshahoodaba. Afar, in heshiiska doorashada ay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed wadajir u turxaan bixiyaan, gaar ahaan meelaha u baahan kabidda una ansixiyaan, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isa soo taraya walaaca laga qabo heshiiska halkaasi ka dhacay, isla markaasina guuxa siyaasadda ayaa aad u sarreeya.